ololaha nadaafadeed ee maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ay ka sameynayeen xaafadda Garible Ubax ayaa waxaa ka qayb qaadanayay odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boosaaso. ololaha nadaafadeed oo uu sheegay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan in toddobaad walba maalin laga sameyn doono mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Boosaaso Axmed Siciid ayaa waxa uu sharaxayaa ololahan ujeedkiisa. maanta oo tahay maalinta Khamiis bisha 5 bisha afraad waxaanu ka howlgalnay xaafadda la yiraahdo Garible Ubax oo magaalada Boosaaso ka mid ah 16 xaafadood ka mid ah laamiga dheer intaasoo dhan duqa oo hogaaminaya nabadoonnada shaqaalihii agaasimayaashii shaqaalihii maartay dowladda hoose shaqaale kaleeto dhammaan waxaa laga wada howlgalay aaga aanu tilmaannay shaqaduna si fiican bay noogu socotaa. qaar ka mid ah waxgaradka odayaashii nabadoonnada ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sidoo kale ka hadleen ololahan ay soo kordhisay laguna nadiifinayo magaalada Boosaaso maamulka cusub ee dowladda hoose. waxay naga tahay dhiirigelin inaanu tusno ummadda reer Boosaasood xaafad kasta inay iyagu is abaabulaan oo dhibaatada hortooda taal iska qaadaan. saa darteed marka waanu ku garab istaagaynaa cid kasta oo magaaladan iyo magaalooyinka kale ee Puntlandba wax u qabanaysa waanu taageersanahay. waxaana aad u soo dhaweynaya horumarkay ka mid tahay inaan nadaafadeena ka shaqeyno. dadku waxay dugsadaan waa qashinka. waxaan cod dheer idinku sheegaynaa shacab weynaha reer Boosaasood inay waxaan qashinka ay barkan yihiin oo guryaha dhexdooda yaal iska nadiifiyaan. waxaa la rabaa inaynu dhammaanteen gacmaha isku qabsanno magaalada nadaafadeedii iyo horumarkeedii. gudoomiyuhuna sidaas uu hadda inoo ku hor jiro baynu waxaynu rabnaa inaynu nin kasta oo mas'uula oo loo soo doorto magaalada tan oo wax qabanaya in gacan lagu siiyo. duqa kumeel gaarka ee degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ololahan uu yahay sidii loo soo saari lahaa bilicda magaalada Boosaaso. maanta waa maalin Khamiis ah waxa farxad weyn noo ah inaan nadiifino xaafadda Ubax gaar ahaan qaybteeda xigta laamiga weyn ee magaalada Boosaaso Garible Ubax. run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cuqaasha iyo nabadoonnada gobolka Bari oo sidii qorshuhu aanu ku heshiinayo ahaa in maalmaha soo socda bulshada reer Boosaasood ay qoloba maalin qaadato. waxaan leeyahay maanta odayaasha iyo nabadoonnada reer Boosaasood aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh. waxa weeye sheeg muxuu ahaa carabtu ixtiraam la shukr cala alwaajib laakiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin inaad hormuud u noqotaan bulshada reer Boosaasood sida wanaagsan oo isku xirnaanta iyo wada shaqaynta ah aad uga qayb qaadanaysaan dhammaan shaqooyinka magaalada Boosaaso wayna ka mahadcelinaynaa. waxayna ku qurux badan tahay wax walba ummadda reer Boosaasood inay wada qabsadaan. Xamse Cabdirashiid SBC Boosaaso.